daradaa dulfa adeerkiis la soo duugay, maantaa qabriga ugu tagay, afar ilkood oo dahab ugu jirta waa kasoo siibtay, iyo karfanti uu kusoo ayaa agarabta tartiibkayga meeshaana jibsi firijina cuna ana baahiya la wareera ayagan oda waayeelay afka dahab u galayaan agarabta hadda qabriga ugu tagay afarta ilkood oo dahab waa kasoo siibtay garfantani waa kasoo qaatay miisu afleeri karaa le walaa ewalba aflow iska ahay markuu yaraay waa ku salaam waan kaa qaaday okay maxamed dalbatay waan dalbaday walaal waa dalbatay miyaan ha aadi okay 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 ana oftaani ama ku camirtaani fiirda suljini ibiya dalbusa miskiin waana ku camiraha fiira istifir firi kaale suljini ibi wax lacayo maahane farajini jibsi u keen qoftaan ma fahanta adiga alaabaan camal u keen anaa bixinaay wax walba ta qarashka anaa qabo ma fahanta adiga anaa bixinaay ee u keen adiga waa mahsantahay abuu waa dalbaday thank you okay musu afristan ha waa caadi qoftaan kale iyo laabmaanta waa ku cabaha garabta adiga beentii eed waa ku daldalaa maanta fiiraadi meelaha maa degantay adiga maya walaal meelaha ma degni wale wallaahi soo dhow laakiin inaa meelaha degantaha loo malaynaya qofi soo dhow magacaygu waa madax washkax nin balaaya ka dhacda ah ma fahdi walaalkeena waxa waaye wuxuu sameeyaa lacagta hoo sameeya mugtay nin balaaya ka dhacda ayaa dheeraha mugtay caw adiga dalabka keenno abu waa dalbada tankiisa kuma dhihin waxaa cunaya inaa cuntaa macaan badnaa laheed waa kana jibsi frijin martid waa ujeedaa marabinin deeqsi ah bogta balaaya ka dhacda iska dhaaf dalabku iska dhaaf iska dhaaf ya maxaa ileedaha qofi hadda markaasii baxaya hadda soo dhow walba xataa dhuxul shiidan cabno qowmaxsalaam bezenga qoftana daaheli lahay tina io soo bixi leeda balela yaa waa wareey baa wareey galusaha war qofta lacag lii waaye suljini biyo isku cabeysa ana maskiina u maleeyahay war qofta waa igaado wallah waa ware nin meed soo furta dhibkiisa ma yare adha baaskiil waaliyaa ka wataasa khatar isku maleeyahay kawar waa igaado.